waar waxa deesha alaabta qaad store-ki hoosegi marka store-kaaga si soo noqo een waxa samaysaa markabkiina ku la weeymanayaa imi kala 3 shaki dib weeyaan moogti marka adigu hawshaay ka dhameey imi ka dhaqso dhaqaaq ha ha waxa deesha ha een mid ayay mashquuliyo waxa samaysaa geeli ha so halkan ma tigana ha ya de get like like baan ku sii ma wad xiseen dhaqaaq geeli gaardi hey ya oo ruku de beeray waxba jira ma garaas beeraha iyo waxaan dadku aad bayno uga cawda de ka celiya dadka waariya ha ina kan ina kan kala iskeeg diga waar kala iskeeg waar waar fa saabaat kala iskeeg waar waad igin kadeeday intaan ku kaxeyo dhismayaal kala nooc mid ba koono ku yaalo ku tuseed ugu diidad lahayd kana maaha ee aqalkaad ku hanaysay ee kaabadii qalbigaaga iyo kowsareen noloshaada ku aroos islahayd ayaan ku yaalay maanta ee kala iskeeg kala iskeeg kala iskeeg waar kala iskeeg waar wax ku yaalay ina kan aqal in badan baa ku karay oo konton jeer ne lugu yeeshay kanuun ma iga hubta mida ka uba weey hadaba weey inaad mida ka uba weey shar ma la hadla adiga la hadleen markii aan tagay raab waar ka daayo nambar ta kala isku soo ma fuga gaariga uma baahnaa nambar kor hadii guriga kariyo hospitalale tayadiisu koreyso haahi kaahiye kaaga dhagsiiyay haa ka usarnaaysa shay kariin waa mahadii haa deedaa ku kaba beelo hada kaydaa ya deedaa ku kaba beelo waxa saan karkartaa aan ku duubay bacaa haa ariga sidoo ku beesh de ka shkeen ku heshiinay lacag ku soo la siiyo kaydow deena walaaj maashan naga soo xantay deena waar kurbadii niyadeed iyo karinaysay nafteeda haa kurbadii niyadeed iyo karinaysay nafteeda haa adiga xal u keenay oo kurtina oo shirkada ka shaqeeyay dalkeena kulli go'd committee kalideed u mudnayd iyo ka hayaad kusto abaalkaaga kulli maba koobi kare kiiskan dollar qaado oo ka ariyoona ku jiido miya wada qaatay ama teela kadle ayna darwaad ma hadso miya ku kordhiya ma ya saaxib kafaaya bayna hawli ba cheekana ma in kala iga badal ya ma wad ma hadsan soo baaynaade oo kabanay ibsadi way way kabanay ibso horta de gurigu kulli waa ashqara Soma oo ka hiya waa buu deeq Soma oo ka feeyay naftayda qodhiga xaradayda ku reey Soma soonigi kulaha ha ka hiya waa lagu reeyay dadku way ka heleene ha kaalayo ka dalbo dibacno calaalano aado war wixiis arwasayay wixiis guursanayay wixii guriga ashqaraar oo kan oo kalaato waxaan u leenay kaali ka hiya kaalaya ka hiya construction company ka hiya construction company ha kaalayo waxa arusa waxa imi ka ismeersaday waxaan u leenay soo gaara balanteen waa ka hiya construction company company